kulanti wacan daawada meel walba aad joogtid kusoo dhawo barnaamijka falanqaynta waa 6da bisha afraad sanadka 2020 qodobada siyaasadda iyo sirdoonka aad ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doona maxaa dhacaya bartamaha bisha Ramadaan ee sanadkan 2020 maxay tahay waxyaabaha iminka keenay in walaaca intaas la eg dunida oo dhan uu hayo macluumaad ku saabsan ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo cisbitaal loo dhigay caabuqa coronavirus xayawaankii ugu horeeyay ee laga helay caabuqa coronavirus iyo macluumaadyo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijka waa 6da bisha afraad sanadka 2020 iminka u diyaar garow macluumaadkaasi oo dhameystiran waxaan ku hormari doonaa arrinta sida aadka loo hadalhayo caalamka oo dhan ayaa laga hadalhayaa warbixino ku saabsan in bartamaha bisha barakaysan ee Ramadaan adduunka uu kusoo dhici doono dhagax weyn oo kamid ah meerayaasha waxaana arrintaasi walaaca ay ku sii kordhisay caalamka bilowga bisha May oo ku aadan bartamaha bisha Ramadaan ayaa waxaa lagu waramayaa in arrintan ay tahay mid si aad loo soo daalinayo dad badan ayaa arrimahaasi daneynaya inay wax badan ay ka ogaadaan walaacaasi waxa digniino ka bixiyay hay'ado badan oo saadaasha hawada qaabilsan sida hay'adda saadaasha ee Mareykanka iyo sidoo kale kuwa kale xilliyada ay jiraan walaaca iyo cabsida cudurrada qaar dadweynahana ay ka qabaan ayaa waxaa soo baxa hadallo kala duwan oo ku aadan halis ka weyn kuwa taagan inay soo socdaan dhawaan waxaa geyga Soomaalida laga hadalhaya arrin la xiriirta tinta oo lagu dhex arkaya kitaabka Quraanka Kariimka taasi oo macluumaadkeeda idin la wadaagnay isla markaana la sheegay inay daawo ay u tahay caabuqa coronavirus taasi oo haddana ay ka hadleen culimo badan haddana waxaa soo ifbaxay warbixino la xiriira inuu soo dhacayo bartamaha bisha barakaysan ee Ramadaan dhagax weyn kaasi oo dunida meel kamid ah ku habsanaya ama inuu dhacayo dhulgariir aad u weyn oo caalamka oo idil saameyn karaya qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa arrintaasi ka hadlay maalmaha kan waxaa batay sheekadaasoo dhinac marka laga fiiriyo naxdinteeda leh taasoo ugu darsantay dadkii naxdintii hore ee haysay ee guryaha ku xanibtay waxaa isoo gaaray fariimo iyo muuqaalo iyo codad looga waramayo in Ramadaanka soo socda haddii 15 ama bartamaha Ramadaanka maalinka 15aad uu noqdo Jumco uu dhici doono dhulgariir oo ay dhici doonto qaylo samada ka yeerta dad badan dhaga tirta dad badan indha tirta dad badan hadal tirta dad badan argagax ku rida arrintaas aad loo wadwadaa marka laga yimaado hadalhaynta waxaa jira in si qaldan ay dadka ay kaga hadlayaan waxyaabaha dhici doona yacni cilmul ghaybka waxaana culimada ay qabtaa inay tahay arrintaani mid aanan wanaagsanayn oo ummadda qalqal lagu sii gelinayo hadba sheeko iyo waxaa soo baxaysa waxyaalo la buunbuuniyo oo saliya raatoona lahayn oo waqtiyada dhibka uu jiro lala beegsado taasoo la doonayo dadka in lagu sii cabsi geliyo ama leeyahay dad qaarkood ay niyad wanaagsan yihiin ay dhahayaan maadaama dadka dhibaato ku sugan yihiin ilaahay markaan ay u toobad keeneen laakiin toobadkeenka iyo dadkan ilaahay loo dhaweeyo oo ilaahay loo qurxiyo acmaashiisa iyo wanaagga loogu dhawaanayo laguma sameeyo been ama waxaan jirin ama khuraafa iyo waxaan caqliga hataa galeen waaqaca iska badaa inuu ka turjumayo diin iyo cilmi toone sidoo kale waxaa jira xadiis uu wariyay Nucayb Xamaad oo qoray buug oo inta badan uu kaga hadli jiray waxyaabaha dunida ee ka dhacaya cilmul ghaybka walow sax ahaanshihiisa u baahan tahay in la xaqiijiyo horta xadiis baa arrinta tilmaamaya oo dadka qaar xataa wax sheega ee aan kala saarin waxyaalaha saxda hadii waxaan ay ku saabsan yahay dikri iyo duco iyo wax dadka si gooni oo anfacayo shariicadii si guud u hoos jooga dhib ma lahaanteenba laakiin arrinkan waa arrin ghaybka ka waramayo kow haddana waxaa ku jirtaba arrin cabsideeda leh oo ka yaabinaysa markaad dhageysatid horta xadiiskani inuu sugan yahay in kale ayaa rabnaa inaan ogaano kadibna aynu saarno qadiyadatan xadiiskani waa xadiis uu wariyay caalimkii la oran jiray Nucaym ibn Xamaad kitaab wuxuu leeyahay la yiraahdo kitaabka kitaabul fitanka iyo akhir zamanka waxa dhacaya waxyaalo uga waramaya wax saxaya wax khaldan oo riwaayadu ay saxiixayn uu ku wariyaa marka riwaayadaha aan saxiixayn sida culimadu ay tilmaamaan xadiiska waxa kamid ah midatan mawduucina ku soo qaadanayno ilaa waxa jirta cilmi la yiraahdo cilmiga xadiiska iyo rijaashiisa oo ah cilmi ay muslimiintu gooni leeyihiin xitaa ay qireen kuwa muslimiinta ayna aqoon-yahanada mustashriqiinta qaar lagu magacaabo buugaagta qoray islaamka iyo taariikhdiisa ka qoray waxay dhaheen cilmigaas oo ah cilmiga xadiiska waa in muslimiintu ku faanaan bilaadanka bilowgiisa markii laga waramayo
iyo xataa dadka kale muslimiinta ahayn diimahooda marka laga warramayo taariikhdooda isku khilaafaan, qaar baa wax ku dhahay saas way, qaar baa saas ku dhahay, laakiin marka xadiis iyo axkaamtiisa laga warramayo culimadu iskuma khilaafaan. bimacnaa qaacida ahaan ayaa loo jeedaa halkan xadiis ma sugan yahay mase waa daciif laga harin maayo, laakiin ka qaacida ahaan sanadka xadiiska iyo qawaacidda ku saabsan waa cilmiga keliya ay muslimiin gooni la tahay oo la doonaya inay ku faaraan, oo dee rijaashiisa leh oo kutubtiisa leh oo taariikhdiisa leh. ilaahay ka abaalmariyay ahlu cilmigii hore. marka xadiiskani waa xadiis laga wariyay saxaabiga la yiraahdo Cabdullaahi ibn Mas'uud. aynu aragna marka xadiiskan waxaa rasuulka ilaahay laga wariyay inuu yiri idaa kaanat sayhatan fi ramadaan, qayla haday dhacdo ramadaanka dhexdiisa, tumayizu alqabaa'il fi dhilqicda wa tusfiku ad-dimaa fi dhilxija walmuxaram. yani waa dhibaato dhacaysa wey. haddii qaylada dhacdo bilahaas ayaa dhibaatooyinka dhacayaan, shawaal ay kamid tahay, muxaram kamid tahay, oo kamid tahay dilxija oo bilaha ka dambeeya way ramadaanka. ilaa qayla dhacday ramadaankii, qabaa'ilka la kala saaraya dadka, adigu xagga u baxday u bax, qaar baa la laynaya way, musiiba dhacaysa way. habeenka jumcada ee bishu ramadaan 15 maraysa arrintan dhici. fa idaa sallaytum al-fajr min yawm al-jum'ati, maalintaasi haddaad tukataan salaad subax, fadkhuluu buyutakum, guryihiina gala, waaqliquu abwaabakum, albaabadiina soo xirta, wadathiruu anfusakum, naftiina qariya, marya isku laalaaba, dhegihiinana xirta. idaa axsastum bisayxati fakharuu lilaahi sujadan waquluu subxaana allahi alquduus, subxaana allahi alquduus, rabbana alquduus, faman yafcal dalika najaa waman lam yafcal dalika halak. haddaad dareentaan qayladaasi dhulgariirkaasna ilaahay sujuud oo la dhaca, waxaana tirahdaan subxaana allahi alquduus, subxaana allahi alquduus, subxaana allahi alquduus 3 jeer, rabbana alquduus. qofkii sidaa sameeya waa badbaaday, qofkan sameeyna halaka waa halaagsamay. riwaayad badan xadiiskan lagu wariyay marka oo kala duwan kala nooc. waxaa kamid rasuulka ilaahay inuu yiri maalinta jumcada ee ramadaanku hadii ku aado maalinteeda 15aad jumcana ay noqoto, waxaa dhici doona inta wixii ka dambeeya shawaal, bisha xajka, tan kale muxaram, waxaas oo dhan dagaalo, burbur, balaayo, dhiiga la daadinaya, dadkii baa iscunaya. bisha ramadaan niskeeda ayuu dhacaya goor barqa arintaas hadii waafaqo, yani qaylada loo jeeda markay dhacayso wixii ka dambeeya balaayadu imaanayso. markaas rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri bisha muxaramna dhib baa dhacaya, dadkii baa islaynaya, waliba si waxay isu laynayaan aqli darro ah oo kala saarid la'aan, xasuuq bay isu geysanayaan baa rasuulku yiri sallallahu alayhi wasallam. dhul gariir baana habeenka dhacaya markay qayladu yarto ee subaxa jumcada 15 bisha ramadaan markay ku aadanto. markaas rasuulka riwaayad kale waxa loogu wariyo kale يكون في رمضان صوت رمضان عد يري دونا. قالوا وحيدا يا رسول الله في أوله أو في وسطه أو في آخره. ووحو دعيا أول كرمضان مسي آخر كيس مسدح دحات بشر برتميات. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا بل في نصف من رمضان. برتمها رمضان كايو دعيا هدي همين كبرتمها أيها نقطها من جمعة. يكون صوت عدبا وحكيريا من السماء سمدا يحق سريع يسعق له 70,000 وحال الصوح يعدك درتيس 7,000 وحال دغبيليا 7,000 وحال أفبيليا عرب كتير هذا الككري واي لا إندبيليا 7,000 وبمعنى قف بالو جيدا. markaas waxay dhaheen yaa rasuul allah faman salimu min ummatika, yaa ummadaada marka ka badbaadaya. markaas nabigu wuxuu leeyahay riwaayada sida lagu tilmaamay man lazima baytahu, gurigiisa qofka jooga, wa ta'awwada bis-sujuudi, sujuudana magan gala, wajahara bitakbiiri lillah, korna codka ugu qaada takbiirta alle, qofkaas badbaadaya. thumma yatba'u sawtun aakhar, cod kala raacaya. fa sawtu al-awwal, codka hore sidaas ku dhacayso sawtu jibriil way, jibriil codkiisa. wa thani midka labaadna sawtu shaytaan way, codki shaytaan way. markaas riwaayada hadda soo tilmaanay uu sheegay rasuulku yiri sallallahu alayhi wasallam bisha muharram maxaad ku ogtiin. muharram waxa dhacaya awalkiisa balaayo ummadayda ku dhacda, aakhirkiisa laakiin waa u khayriye faraj bun rasuulka ilaahay yiri alayhi salatu wasalam. walow riwaayada mudhaif ahaatay, laakiin markaas aan fiiriyay waxaan dhahay bilahan dadka qaybahooda hore yani dhib bay dareemayaan iyo cabsi. ramadaanka soo socda waxa laga yaabaa niska hore in ciladan ay sii jirto, ilaahay ka filimayne, laakiin insha Allah ramadaanka aakhirkiisa ayaa faraj ku imaanaya iyo khayrka iyo gargaarka biidnaa mixnadana laga baxaya. xadiisku wuxuu kale riwaayadaha ku sii tilmaamaya in dadka xajka la soo weerarayo, la dhacayo, la kufsanayo, dhibaato badan buu sheegay oo cabsideeda leh. marka waa xadiis riwaayad sida lagu wariyay Tabarani asagna dadkiisa waa wariyay, laakiin xadiis sugan ma aha.
ragga wariyay rag lagu kalsoon yahay maaha. kuwa xadiiskooda laga batagay oo aan la qaadan oo beenalayada ku jira sanadka, qaar la isku khilaafsan yahay, qaar xifdigoodii baaba'ay baa ku jira, kuwa daciifa baa ku jira. ugu yaraan xadiis daciif way qaarna waxay culimadu ku tilmaameen inuu yahay xadiis been abuura oo fitanka lagu abuuray. been abuur maxaa keeni kara? waxay isweydiin kartaa qof muslim nabi maxamed ku been abuuranaya ismoodsiiskow qaran niyad fiican ku been abuurta. waxay dhahayaan dadkiiba waxay ka tageen qur-aankii, diintiibay ka tageen. marka laabudda way waa inaan hal abuurnaa wax cabsi geliyo oo qur-aankii jeclaysiiyo diintii usoo celiyo. laakiin in aad niyad wanaagsan tahay iyo inaad niyad xun tahay waa isku mid. qaarkoodna niyad xumay u sameeyaan. waxaan filayaa inaad hesheen macluumaadka ku aadan hadalhaynta dunida oo dhan laga hadalhayo dhulgariirka ka dhacaya dunida iyo hadallada ay culimmada ay ka jeediyeen. markaana waxaan eegaynaa barnaamijka inta ka hadhay. ra-iisul wasaaraha dowladda ingiriiska Boris Johnson ayaa cisbitaal la dhigay kadib markii 10 maalmood ka hor laga helay caabuqa coronavirus sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. waxaa la sheegay cisbitaal ku yaala magaalada London in la dhigay kadib markii calaamadaha viruska corona ay ku sii siyaadeen, sidoo kalena waxaa sare u kacay heerkulkiisa. ra-iisul wasaaraha ayaa weli waxa uu mas-uul ka yahay dowladda, balse wasiirka arrimaha dibadda ayaa lagu wadaa inuu hogaamiyo kulan Isniinta looga hadlayo viruska corona. Mr Johnson ayaa sidoo kale la filayaa in uu cisbitaalka uu ku nagaado. Boris Johnson ayaa guriga ka soo shaqeynaya tan iyo markii lagu dhawaaqay in laga helay caabuqa coronavirus 27 bishii la soo dhaafay ee March. Ra-iisul wasaaraha ayaa horey muuqaal barta Twitter-ka la soo dhigay waxa uu sheegay inuu dareemay calaamado ay viruskaasi corona ay ka mid ka yihiin. haddana dhinaca kale waxaa jira xayawaankii ugu horreeyay in laga helay caabuqan. dalka Mareykanka waxaa cudurka coronavirus laga helay shabeel. shabeelkani dhidiga ah oo da'diisa lagu sheegay 4 sano isla markaana lagu magacaabo Naday ayaa waxaa la sheegay inay ku jirto beerta xayawaanada lagu xanaaneeyo ee Pronikis. shabeelkan ayaa inta la og yahay noqonaya xayawaankii ugu horreeyay ee laga helay caabuqa COVID-19 ee aadanuhu uu ku dhaco. saraakiisha beerta lagu xanaaneeyo ee duurjoogta ee Pronikis ee ku taala magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka waxay sheegeen in natiijada baaritaanka lagu xaqiijiyay shaybaar ku yaala Iowa. Nadia iyo 6 xayawaan oo kale ayaa la rumaysan yahay in cudurkaani ay ka qaadeen mid ka mid ah ilaalada duurjoogta ah. shabeelkan ayaa lagu arkay calaamadaha cudurka sida qufac qalalan dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay. waa markii ugu horreysay guud ahaan caalamka oo la ogaaday qof xanuunsan cudurkii uu hayay inuu u gudbiyo xayawaan, ayuu yiri Paul Kale oo ah madaxa beertaasi oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. waxa intaasi uu ku daray inuu doonayo in macluumaadka uu la wadaago xarumaha cilmi baarista ee baaraya qaabka la isugu gudbiyo COVID-19. xayawaankani shabeelka ah iyo sidoo kale 2 kale iyo xayawaano kale oo ay ka mid yihiin libaaxyo ayaa dhammaantood la filayaa inay soo kabsadaan sida ay sheegeen saraakiisha beerta lagu xanaaneeyo duurjoogta. cudurkani safmarka ayaa markii hore wuxuu isugu gudbiyay bini'aadamka, balse waxaa lagu waramayaa in laga helay shabeelkan, waxaana ay keenaysaa su'aal ah in bini'aadamku uu u gudbin karo xayawaanka. guud ahaanna waa naga intaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka oo maanta aad qodobo dhowr aad ku daawateen. qaybta xigta intaan ku kulmi doono nabadgelyo.